jaalal barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhowrkii bilowdii dambeeyay waxa uu ku hoolanaa iibinta iyo xaraashka waxa weeye ceelasha saliidda iyo batroolka dalka soomaaliyeed khayraadka dalka u lahaa weeye golaha musharaxiinta mucaaradka maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa degnayn u jeediyay maxamed cabdullaahi farmaajo inuusan xaraashin saliidda iyo khayraadka dalka uu leeyahay jaalal shir jaraa'id bay qabteen qoraal way soo saareen jaalal faallan gadaal kaga biirinaya hay'ad amni qoraalka soo saareen baan ku hormareynaa golaha midooda musharaxiinta wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa tallaabooyinka dhabarjabka ku ah mustaqbalka iyo horumarka dadka soomaaliyeed ay qaadayaan madaxweyne farmaajo iyo xukuumadda waqtigeedu gabaabsiga yahay golaha waxa uu arkaa in boob hanti qaran ay tahay in iyada oo lagu jiro marxaladda doorasho oo kala guur ah ay wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ku dhiirato bixinta ruqsadaha baarista batroolka tallaabadani waxa ay lid ku tahay baa leeyahay nidaamka dowlad wanaagga iyo mas-uuliyadda qaranimo waxay kaloo dhaawacaysaa dadaalkii iyo hiisigii geeddi-socodka deyn caafinta ee dowladda federaalka ah ay kula jirto hay-adda lacagta adduunka dowladda federaalka ah ayaa ballan qaaday in aan la bixin wax ruqsad ah ka hor inta aan la diyaarin islamarkaana isla waafajin baa layidhi dhammaan shuruucda iyo xeerka laga maarmaanka u ah bixinta ruqsadaha baarista batroolka kuwaas oo ay ka mid yihiin baa layidhi kow sharciga batroolka labo sharciga canshuuraha khayraadka dhulka hoostiisa laga soo saaro kaasoo aan weli baarlamaanka la horgeyn saddex heshiiska qaybsiga wax soo saarka oo aan weli la waafajin sharciga canshuuraha iyo iibka qaranka afar sharciga iibka qaranka jaleel qoraalka ay soo saareen golaha musharaxiinta ee markaas mucaaradka maxamed cabdullahi farmaajo sidaas buu qoran yahay oo waxa ay ka digahayeen maxamed cabdullahi farmaajo uu markaas xaraasho saliidda iyo batroolka dalku uu leeyahay maanaad garataa shirkii jaraa'id ay qabteen ayaa markaa afhayeen u hadlay ayaa sidatan u hadlay jal muxuu leeyahy waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey broses dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta jaalal waa maqlaysaa waxa uu markaas afhayeenkaasi u hadlahaya golaha midooda musharaxiinta ee mucaaradka maxamed cabdullah farmaajo waxa uu leeyahay farmaajo waxa ugu howlanyahay xaraashka batroolka isliida khayraadka dalka uu leeyahay ayuu xaraashahaya wasiirka markaas macdanta iyo batroolkuna iminka waxa ku sugan wadankaasa turkiga isaga oo markiiba bilaabin heshiis uu la galo hay-ada reer galbeed ah oo markaa ruqsada siinhayo waxa laga hadlahaya waa heshiiska wayna garta sida qoraalka iminkaan akhrinayna waxaad ogtihiin in heshiisyada aan dhammaystirin oo shuruuc ilaa afar ka kooban oo aan dhammaystirnayn oo baarlamaanka aan la horgeyn ay jiraan ilaa iminka heshiisyadaas haddii la saxna aysan sharci ahayn xaraash ayayna arrinta u muuqanaysaa jaleel mar kale ay ka sii hadlahay oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweyd la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaqu lahayn ama aan sharci u lahayn iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo guddidaasi maanta inay u anbabaxday inay xaraashto ama ay dilaasho bolokiska noocaas oo kale arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement waa maqlaysaa jaleel wasiirka batroolka macdanta iyo batroolka waxa uu helinahaya guddi oo markaraansa waxa weeye heshiisyada la saxiixaya islamarkaana bixinahaya ruqsadaha markaasi waxa weye ceelasha batroolka markaasi iyo saliidda intaba ee khayraadka soomaaliya waxaana xusuus mudan jaalayaan guddiga imiga uu ka hadlahayo waxa weeye guddigii uu magacaabay mahadi guuleed ninka mahadi guuleed leera ra-iisul wasaare kursimaha aa jiray sharci ahaan ra-iisul wasaare kursimahi guddi ma magacaabi karo dastuurka qaranka marka loo laabto jaalayan marka sidaa daraaddeed wax sharciga ma aha ee le guddiyaas waanu dib u magacaabay ra-iisul wasaaraha iminka rasmiga ah ra-iisul wasaaruhu waa in uu codka kalsoonida ka haystaa baarlamaanka markuu guddiga magacaabahayo sharcigaasi sharciga kale ayuu la xidhiira jaalay dastuurka ayay magaranaysa arrintaas gadaal ugu laabanaysaa waa inaa la socota mar kale ayuu ka sii hadlahay muxuu leeyahy waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo taasina wax qarsoon ma aha oo maqlaysaa jaalayaal sidoo kale waxa uu leeyahay arrinta tani waxaa loogu talagalay in doorashada lagu galo oo lacag baa lagu raadinahay waadna ogtihiino hay-adaha iminka ruqsadaha la siinahayo ceelasha sitaalka iyo batroolka intaba khayraadka dalka badda hoosteeda iyo dhulka inta meel walba ku jira loo cunaa lagu raadinaya waxaana xusuud mudan heshiisyada ruqsadaha iminka la bixinahayo in markaasi ay tahay gobolka markaa waxa weye maamulka galmudug markaasi shidaalka iyo batroolka iyo saliidda
dhulka ayaa iminka ay gurgurtan kula jiraan dawladda farmaajo xibnahaas ma garan saa loo diray wadankaas turkiga iminka waxay ku sugan wadanka turkiga jalaabanaad garataa waana xaalad halis ah farmaajo waxa u muuqda nin xaraashaya qeyraadka dalka waxa lagu jiraa xilli kala guur ah doorashooyin baa socda heshiisyadii ku saabsan ruqsadaha la siinayay shirkadaha kale ee ajaanibka ah shaqay yihiin ma dhameystirna marka doorashooyinka inuu guulaystay baa booda isla markaana lacag ay kala soo laaban doonaan muddo dubaadiga ah wax weyn oo dagaas turkiga isla markaana farmaajo doorashooyinka guuli doon arintaasina waa qiyaano qaran qiyaano dadweyne xoolo qaran xatooy qaran weyn waana garta waan xarash qatar ah oo waxa ay ka dhigantaa xarash marka aan qashid qiimo jaban in lagu siiyo isla markaana la dhibaateeyo faca dambe ee soo socda ee Soomaaliyeed qeyraadka dhulka ku aasan ee saliidda batroolka nooc walba leh waanad karataa jale ahmed tooyi wuxuu sidoo kale u dul istaagayay xaraashka maxamed abdullah farmaajo uu la maagan yahay qeyraadka dalka oo markaasi gudiga mucaaradka ay ka hadlayeen jaleyaal isla markaana qodobada muuqda ka soo saaray ahmed tooyi wuxuu jale intaad dul ku xalnaa sida iyo nabadgelyo